أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waxaan aad u salaamayaa walaalaha qalbiga ee ku xiran channelka walaashood Firdawsi Saani. asxaabtii hore waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaad iila joogteen ee idinka caajisin. asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. asxaabtii hore asxaabta arki doonta clipkan waxaan leeyahay please subscribe, like, share iyo comment waxa ii dhihiin dhiirigelin ila buuxi walaalo shuruudaha YouTube-ka adiga oo mahadsan. waa marka la isku soo noqo dambe oo xiisalaan caafimaad qaba. ayaamaha waxa alxamdulillah rabbil caalamiin waa mashquulsana caajis marka ayaamahan ma soo galwana idinka raali gelinaya marmarsan u joogo khadka aan ka baxaya la waayaya laakiin waxaan rabaa intay naftu igu jirto in aan idinka habsaamo way dhacda laakiin inaan saa idinkaga tago ma dhaci doonto insha Allah biidnillaahi baari waa macaawa insha Allah waxaan jecelahay inaan ka hadlo arrin inagu soo korodhay. arrinta inagu soo korodhay waxa aan ogahay Soomaalidu inay yihiin dad qalbi naxariis inay yihiin Soomaalidu dad qalbi naxariista leh. waxaan ogahay Soomaalidu inay iscaawiso. maanta halkan waxaan u soo fadhiistay baahidii waa badatay. aqoonsaban baa lagu jira, xaalad adag baa lagu jira. dadka baahidoodii baa badatay, dhibaatooyinkii baa batay. laakiin insha Allah biidnillah waaniga oran jiray abaaraha la caawiyo waxaynu qabanaynaa dawladaha iyo waxyaabaha madaxdii laynoo doortay wixii ay gabeen ayaa waan jeclay inay bulshadu buuxiso. maanta waa mar kale iyo qayladhaantaasi maanta waxa ay ka tibin gabadh Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed iyaduba jeceshahay inay dadka caawiso laakiin aan awoodin inay caawiso. maanta aanay awoodin. maanta waa markeedii. gabadhaas Soomaaliyeed waxay guursatay ninkii way isfahmi waayeen. halkuu wadadaa ka mari lahaa ee uu ka tagi lahaa wuxuu ballan ku qaaday inay maryaha dhigato. hooyo lagu yiri ballan waxa aan ku qaaday inaad maryaha dhigatana waa dareemi kartaa xaaladda adag ee ku sugan tahay. maxay maryaha u dhiganaysaa? maryaha waxay u dhiganaysaa ninka way isqabeen, way kala tageen, caruur bay u dhashay. markii caruurtii u dhashay caruurtii markii ay u dhashay dee waa la isfahmi waayay oo dee dadka waxaa loo badiyay jidadka haddaa labadan qof ay isfahmi waayeen wadada kala maraan. waxaynu arki jirnay nin Soomaaliyeed oo markay gabadhan isfahmi waayaan idhaahdaan caruurtaada hayso kuna biili jiray. laakiin maanta ma jiraan. in yaro fara kortirsa yaalo oo Ilaahay u naxariistay. caruurtaada hayso anaa kugu biilinaya ma jirto. biilbaha inoo jooga oo biilba cidi kama rabta waxa ay joogtaa gabadhu waa gabadh qurbay joogtaa. qurbahaas waad ogtihiinoo dee dawladda caruur baa gacanta ku hayso, caydhi yar baa la siiyaa. caydhi wax yaro xunti cidina ma rabto, Soomaali cidina ma rabto. haddana waxa dhakhtar yar oo u dhow xaafadda oo MCH waynu wada naqaanaa kuwa dawladda iyo lawyer yar oo iska lawyer waad ogtay adduunkii oo dhan lacag buu noqday. talk money waxa hadlaysa waa lacagtii. wax yar haddaad istiraado samayso waa inay lacag aad haysataa. marka lacagtii baa hadlaysa. marka waxa dhacday ninkii reerkoodii baa waxa u ururiyeen lacag oo dad family-na uu ka soo horjeedaa oo intaa wuxuu leeyahay war gabadha daaya caruurteeda. qaarna waa kuwa ku xumaynaya ay lacagtii u gurayaan. lacag bay u gureen lawyer culus oo adag oo ay rabaan in muddo yar uu markaba kaga qaato. muddada u hadhay waa muddo yar. waxaana la rabaa in caruurtii laga qaado. muddaduna waa muddo yar. markaas lawyer culus bay qabsaday. kan dawladda ee waxba u qaban maayo. wayda ogtihiin idinka qurbaha igaga fiican anu qurba joog ma ihi. kan dawladuna wax fiican uma qabanayo. lawyer ka culus ee lacagta badan la siiyay ka difaaca la rabaa. lacagta waa lacag ilaa $7,000 gaaraysa ayaa lawyerka lagu qabsan karaa. mana hayso. xeradeedana kuma jirto, xero walaalna uguma jirto. walaal male, hooyo male, Allah u naxariisto. aabba male, Allah u naxariisto. ehel kaloo caawinaya Ilaahay iyo asxaabteedaade
أنا وحنا وحب ما أوده لكن قيل دان تان كأذكانيا هبلو وحجران أصحابته أو يجون وحكو درصدي قيل دان تينا وضع لكن أنا وحان شعلستينا قيل دان تي وضع تيك تاك وان صوري حلقة نوحان شعلي أصحابتي ذا وحي أوده يا يدوا قبر بكانة دي كربي leedahay oo waliba dhaca sanka dhig laga furaya xaaladeedu way adag tahay qofkii rabo oo mikimiki iyo hadal iyo show ma la rabo qofkii raba inuu caawiyo oo si dhab ah u caawiyana waxaan rajaynayaa in telefoonkooda aan soo waa qofkii caawinaya qofkii ilaahay dartii ku caawinaya goofan waxaan soo dhigi doonaa halkan ka daawada ka arka goofan mi ayaan u furnay website-kan uga furnay meel wax loogu ururiyo inta muddo yar baaba ka hadhay ba sanadkii cusub kama hadhayba marka muddada yar ee bil iyo barba mala u hadhay mise bil wax ka yar ba u hadhay marka waxa la rabaa in bil gudahood loogu soo dhameystiro lacagta oo bahalka aan halka soo saari doonana linkigiisa xagga hoosan soo dhigi haduu ii suuro galo oo aan fahmo marka waxa aan leenahay goofankaasa la sameeyay qofkii raba wuu ila soo xidhiiri karaa si aan ugu diro bari ka maalin haddii hooyada caruurteedii la qaato oo gaalo qaansiir iyo quri siinaya la siiyo Soomaali way la ooy alla ayaamay la ooyayaan alla caruurtii baa laga qaatay ayaa la oran laakiin maanta ay profession wax la yiraahdo u baahantay ka hortagis xaaladda waa dabkaba waxaynu ognahay in la xadeeyo xanuunada faafa in la xadeeyo maanta waxa aan leenahay war xadeeya oo hal la xadeeyo caruurta yaryar ee maanta gaala awlaadiina ma dheera Soomaaliyadii baa u baahan in China inta la tago dad looga soo guro oo dad loo soo iibiyo caruurtaasi maanta in gaalo gacanta inooga dhigto uma baahna ha loo kacayna taas lawyer-ka laga soo bixiyo wixii ilaahay dartii u caawinayaana ha u caawiyo wixii kalaana ha iska aamuso marka waxa aan leeyahay walaalahayga Soomaalida ah ee qalbi naxaad yaala aniga maanta waxa la iga soo codsaday in aan dadka aniga igu xiran ee walaalahay ah aan u bandhigo arrintan TikTok waan bandhigay TikTok waxa aan helay dhowr inan oo igu yiri haye waanu barbar taaganahay waanaan rabnaa wixii ilaahay aan awoodno inaanu bixino dadka Soomaaliyeedna aan u bandhigno labada wiil waa labada ugu lacagta badan la TikTok ee deegaamka dadka u ciyaara walaalkii Cabdi Malik Sheekh Mursal iyo Rubita Calisow waan la hadlay waana ay aqbaleen waxa aan jecelahay sidaas inaad qalbiga noogu qaboojisaan Soomaaliyay inaad inanta awlaadeeda la rabo in gaala gacanta ku dhigto lawyer-kii loo qaban lahaa haddaad maanta gaalanimo ka badbaadiso awlaadaas adigana ajar baa kuugu jira maanta aan ka badbaadina awlaada gaalada waxaan leeyahay walaalahayga muslimka ahow maanta ifka wax la iskugu yahay aakhir qof walba camalkiisa raacaya dan iyo heela kale ma jiro laakiin maanta ayaabaad walaalka wax ku sadaqadaysan kartaa waa sadaqatul jaariya awlaadaad ka badbaadiso gaalo waxaad ogtahay inay cuntadii wax ugu daray awlaad yaryar oo aan fahmaynin af garanayn oo dhaqan garanayn oo gaalo garanayn hooyadood baa u wacan maanta waxaad dareemi kartaa haddii gaalo la siiyo cunto gaalo haddii qaansiir la siiyo haddii khamri la siiyo haddii diinta kristanka la baro intaasiba waxa inoo tahay أنا وحنا اللهم بلغتن من أودنا أفبانو أوديني أفكينا وانو قدبيني لكن ددك وحيستا أيابا لو إيجيا وحنا هاي هلا كعو قفكي ربا والله حديدي كرا صور كهالكا سان كوديجيا ولا لهاي هدا إيو إنتي فامل جيدا لعبت هالكا كموقدوتنا إنا قرات إيو عروتي ديو أوديجي دي فامل جا كليا تلعبتها كل دي ماشى وانا أمهد علينا وحن لي هلا كعو Soomaaliya هلا كعو عروتن هلا كعو وهو يبكت وفعلينيا هو يذن وهو يبكت وهو يبلا الدونة وهو يفهملي جدي ما تكهريين وأن ما تفهملي بربر استاجنا أن أصحابتي ذا أهل كذا أنا هاي نملة مركا وحن لي ولا لهاي قالجا أخو وإيجعسي إن أنت هلو كرمدو كي الدون هلايا كي أفهلايا شرقرين كرا
kii wax kala samayn kara wuxuun bal caruurtaa ku darso waxaan leeyahay waxaan idinkaga tagaa oo leeshiino idin leh caawimad wa tacaawanu cala albirri wattaqwa marka inaan waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu